wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliland ayaa maanta ka qayb galay madal lagu daahfurayay barnaamij software ah oo ay sameeyeen ardayda wax ka barata kulliyadda IT ee jaamacadda Camuud sidoo kale lagu dhiirigelinayay shaqo tagista ardayda ka baxda jaamacadda madashar ay soo qabeen qaabiyeen mas'uuliyiin iyo ardayda kulliyadda IT ee jaamacadda Camuud ayaa waxa goobjoog ka ahaa wasiirro iyo maamulka jaamacadda Camuud madax ka socotay hay'adda shaqadoon iyo ardayda sanadkan ka qalinjibinaysa jaamacadda Camuud ugu horeyna waxa madashaasi ka hadlay hormoodka kulliyadda IT ee jaamacadda Camuud waxaana ka waramay barnaamijkan iyo ahmiyadda uu leeyahay so IT open day and internship is basically to link the two components of development, the universities which produces the next employee and the ministries, the corporate world, the businesses that are already in the industry that need those employees. So the link there is what we are focusing on today in IT Open Day and internship. Sidoo kale isaguna waxa madasha ka hadlay mudane Ismaaciil oo ka socday kulliyadda shaqadoon ayaa waxa uu tilmaamay waxa kale inta badan aanu awooda saarnaa sidii aanu u sameyn lahayn bal aan isugu xidhin lahayn loo shaqeeyihi iyo ardaygii baahnaa inuu xuu shaqeeyo sidii isku baran lahaayeen inta aanu ardaygu soo qalin jabin inta markaan ka yimaado programkan isaga ah waxaanu goosanay inaanu wixii tamarteeda ah aanu ka maalgelino aanu garab istaagno bismillaahi kariim jaamacadda Camuudna sidaas baanu si garab taagnaan doonaa geestooda iyaguna waxa hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiinta jaamacadda Camuud waxayna dhiirigelin shaqo abuurtaan iyo wax soo kororsi dhinaca macluumaadka tiknoolajiyada iyagoo ka hadlayna waxay yidhaahdeen hoggaamiyaha jaamacadda ka wakiila dhalinyarta iyo kulliyadda Camuud ka tirsan ee soo abaabushay ee maanta xafladoodii loo fadhiyo dhalinyarta ICT-da siniyarka iyo juniorka iyo macalimiinta iyo gudoomiyaha aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ilaahayna waafajiyo sida khayrka isxajiyo dhexda xidha cilmigaaga iibgee meel alla meeshii lagaaga iibsanayo cirkiyo dhulka midtay doontaha ahaatee uu iibgee ugu dambeyn waxaa madashaasi soo afmeeray wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliland mudane Maxamuud Sheekh Cabdillaahi waxa uu yiri waxaanu idiin rajaynaynaa إن إلهي مستقبل وراسن إذن لكل ميو من أقادة أكون فكرين الدولة دون الشقو دولتين واحد برتين ما أدد وراسن وما تأدوك كل شقايسنو آيات برتين أو ترتبي صور لكو ترتبي كرو واحد إلهي كرتينية إن إلهي هوشو أفضو دايو ugu dambeyntiina waxa shahaadooyin lagu gudoonsiiyay ardayda kulliyadda IT ee jaamacadda Camuud iyo mas'uuliyiin kale si kastaba ahaatee madashan ayaa waxa lagu soo bandhigay software kala duwan oo ay sameeyeen ardayda wax ka barata jaamacadda Camuud kuwaas oo si weyn u anfacay qanciyay laamaha dawladda iyo waliba hay'adaha kale ee caalamiga ah wasamiixa maxamed cilmi TV ga caalamiga star magaalada Boorama